wararka naga soo gaaraya gobolka shabeellaha dhexe ayaa sheegaya in xali dagaal beeleed khasaare geystay uu ka dhacay duleedka degmada cadal le ee gobolkaasi dagaalka ayaa si gaara uga dhacay deegaan toban kilomiter u jira magaalo xeebeedkaasi waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ugu yaraan ilaa iy saddex qof ayaa ku dhintay dagaalka halka ay ku dhaawacmeen saddex kale sida ay noo xaqiijiyeen ilwareede xilkas a malieshaadka dagaalame ayaa weli is hor fadhiya waxaana lagu soo waramayaa inay helayaan gurmadyo taas uga sii daraysa xiisadda ka jirta halkaasa ma jiro ilaa io hadda wax hadalawo ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada xooga dalka ee ku aadan aagga ay wax ka dhaceen cadalle ayaa waxaa marar badan ku soo laalaabtay dagaal beeleedyada waxaana deegaano hoos yimaada degmadaasi saameyn ay ku yeesheen dagaallo kusoo noqnoqday dagaalka cusub ee dib uga qarxay aagga cadalle ayaa sidoo kale buriyey heshiis dhowaan laga gaaray colaadda shabeellaha dhexe kadib markii dib u heshiisiin ay gobolkaasi ay ka sameeyeen madaxweynihii horee dalka sheekh shariif sheekh axmed iyo sidoo kale madaxda sare ee hir shabeelle cabdicaliaadan duuliye goobjoog shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisaa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekadda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah